madaxweynaha qaatuma ayaa sheegay wada hadalada dib u dhaca ku yimaanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo qaatuma ay sababi karto in burbur xoogan uu ku yimaado. Wariyaheena Zakariye Maxamed Ciise Wadani ayaa warkan inoo soo diray. Kulan ay maanta soo qaban qaabiyeen odayaasha waxgaradka dhalinyarada aqoonyahanka deegaanka Warwood ayaa waxa ay si mugle u taageereen wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo iyo weliba shirka Burco oo 10ka bishan lagu wado inuu magaaladaasi Khaatumo iyo Somaliland uga furmo. Dhinaca kale, munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galayd, isagoona madaxweynuhu uu ka warbixiyay wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo uu sheegay in labada maamul ay ka wada hadli doonaan danaha deegaanadan iyo ummadan iyo sidii nabad waarta loo dhexdhigi lahaa dadka dega Somaliland iyo Khaatumo. Khaliif waa nin ka mid ah dadka Warwood oo deegaanka ka mid ah. Cali Khaliif cidu kama saari karto, wuuna joogi doonaa kana tegi maayo. Wadahadalkii beelaha kan Khaatumo iyo Somaliland waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa, gogol baanuna u dhigaynaa, waanu qabanaynaa ciddii nabadgelyo iyo jecel israac Soomaaliyeed ha ka soo qayb galeen. Waxaanu leenahay ninka waa sida loo sheegayo ama loo duro ama loo duro, haddii xil loo dhiibo in laga shaqeeyo xaq uu leeyahay. Haddii wax yacni koley dee khilaaf dhaco, wadahadal baa jira. Laakiin waxaanu leenahay dadkii xilka uu hayay annagu waa taageersannahay. Ciddii kale ee wax wadataan haddii wadahadal bay leedahay, qodobkaasi waa kaa. Qodobka kale, Cali Khaliif Warwood waa gurigiisii, cidna marti uguma aha, cidna ka magansan maayo. Annaguna waa ku soo dhaweynay sida loo sheegay intuu doonu joogi karaa. Anagoo egmanay inuu madaxweyne noogu noqdo, inuu siyaasaddan nagu hoggaamiyo, annagoo uga dambeyna iyo maanta noogu fadhiya golaha aan ku taageerayna. Ama xaggaad wax ku wadaa in nin waliba intuu soo koofiyad soo fadhiisto uu yidhaahdo Cali sidan uu yahay kanuu yidhi, meesha kuma habboona, wax danina kuma jirto, waxaynu dhisanayna maaha, waxaynu doonaynana maaha, waxaynu u soconaa waxa dadku doonayo. Hammiiba waa inaad yeelataa sare oo aad doontaa waxa raggu doonayo. Odayaasha halka jooga, dadka reer Warwood dhammaantayo aanu ayidsanahay wadahadallada u socda Khaatumo iyo Somaliland. Dhinaca kale, Cali Khaliif Galayd waxa uu jawaab ka bixiyey aw mas-uuliyiin xalay ka hadlay saxaafadda oo sheegay in wadahadalladii Somaliland iyo Khaatumo ay u dhaceen 24-ka bisha. Somaliland wadahadallada naga dhexeeya meel fiicanna waaba la soo gaarsiiyey. Annaku haddaanu Khaatumo nahay waxba dhulka nagama yaalin. Somaliland annaku war ay soo dirtay TV-ga kama dhagaysanayno. Waxaanu arrin culus baa taalla, shalaan arkayay barnaamij TV-ga laga sii daayay, bal isaga haddaanu Khaatumo nahay waa ka shiraynaa. Wax ayaan ka muuqan dowladnimo, wax ayaan ka muuqan odaynimo yaa meesha lagaga dhawaaqayay? Waase ka jawaabaynaa, jawaab munaasibana waa siinaynaa. Waxaanse sii horeysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda July, burcuna ahaa, annagaa ku wada heshiinay, iyagu kama bixi karaan. Hadday ka baxaan, wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doonaa aanan ku heshiinna ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa war bal, haddii kuwa meesha idiin jooga oo le dhulkan aanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiina kuwaas, war waa ka ku qariya qariya guncad, war faratoon waa ka xishoonnay, war farde ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay oo wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanu marba la soo taagayay Khaatumo ma jirto,
وعلى خليفة أفر ورئيسه يو هايستا إساق السيلان يا مقعابي سيلان يوم مشاهر كقاتا وحو وطن منق سكرية محمد عيسى ودني ورالك تلفزيون كسومالي نيوز ورو